Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabada wadayaal meel kasto aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararka Arabsiya News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah. Madaxweynaha Soomaaliland oo wareegta ku dhaqan galiya waqtiga la qabanayo doorashada ururada siyaasadda. Dawladda Itoobiyaana waxa isku day afkanbi ku eedaysay faano xilli dagaalka dalkaasi ka socda uu sii xoogaysanayo. Kuuriyada waqooyina waxay jabsatay xogta shirkadda Ruushka u samaysa gantaalada. Daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkeenna kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqan geliyay in doorashada ururada siyaasaddu dalka ka dhacday 28-ka bisha Diisembar ee sanadkan 2023. Wareegta uu maanta soo saaray madaxweyne Biixi ayuu ku sheegay in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu qabsoomi doonaan xilliga uu komishanku u mudeeyey. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu yiri sidan: cayimaadda muddada qabsoomidda doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Kow, in doorashada xisbiyada qaranka la qaban doono taariikhdu markay tahay 28-ka Diisembar 2023 si loo helo 3 xisbi qaran oo ansaxsan, lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10 sano ah si waafaqsan qodobka 5aad farqadiisa 3aad ee xarafka J ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2012. Laba, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka mudaaxilaadka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida ku xusan qodobka 38-aad farqadiisa 2aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna beega 13-ka Noofambar 2024, iyadoo la raacayo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida. War-saxaafadeedka ayaa madaxweynuhu waxa uu ku yidhi: waxaan go'aamiyey kow, in doorashada xisbiyada qaranku ka qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhdu markay tahay 28-ka Diisembar 2023. Laba, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsoonto taariikhdu markay tahay 13-ka Noofambar 2024. Talaabada uu madaxweynuhu qaaday oo ah mid adag ayaa meesha ka saaraysay kalsooni darradii dadka qaar ee ka qabeen in doorashada ururada la qabanayo iyo in kale. Waxaa kale ugu quuskooyay madaxweyne Biixi xisbiyada mucaaridka. Sarkaal sare oo Itoobiyaana ayaa ku eedeeyay maleeshiyaadka gobolka Amxaarada inay isku dayayaan inay afgembiyaan dowladda federaalka iyo tan gobolka kadib maalmo ay socdeen dagaallo keena in dowladdu ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyada faana iyo ciidamada qaranka ayaa sii socday dhammaadkii toddobaadkani. Dadka deggan Gondar, magaalada 2aad ee ugu weyn gobolka Amxaarada, ayaa sheegay in hub culus uu bilowday Axaddii ay dhacayeen ilaa subaxnimadii Isniintii. Dagaalka ayaa durba noqday xaalad amni ee ugu daran Itoobiya tan iyo markii dagaalkii sokeeyey gobolka Tigreega oo daris lahaa gobolka Amxaarada uu dhammaaday bishii Noofambar. Tamasaagin Truune, oo ah agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Itoobiya, kaasi oo loo xil saaray inuu la socdo fulinta xaaladda degdeg ah, ayaa qiray in maleeshiyadu ay qabsadeen magaalooyinka iyo degmooyinka qaar. Xoogaga tuugada waxay ku howlan yihiin hadaf iyo ujeeddo ay ku doonayaan inay ku afgambiyaan dowladda gobolka kadib naa uga gudbaan nidaamka federaalka, ayuu Tamasaagan ku yidhi hadalkii ay Axaddii baahisay warbaahinta dowladda ee Fana Broadcasting. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legacy Tulu ayaa sabtidii sheegay in mas-uuliyiintu ay bilaabeen inay xidhaan qaar ka mid a kuwa ka dambeeya xasilooni darrada. Kooxda Fana ayaa ah maleeshiya dagaalyahanno ka qoratay qowmiyadda deegaanka, taasoo ciidamada qaranka ee ENDF xulafo kula ahayd dagaalkii gobolka Tigreega. Xidhiidhkooda ayaa xumaaday kadib markii mas-uuliyiinta dowladdu ay bilaabeen inay wiiqaan kooxaha sida milatariga u tababaran ee gobollada. Qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay in tani Amxaarada u baylaysa weeraro kaga yimaada gobollada dariska la'a. Mudaharaadyada rabshadaha wata ayaa ka dilaacay guud ahaanba gobolka Amxaarada bishii Abriil kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray in la kala diro ciidamada ammaanka ee 11 gobol ee Itoobiya laguna daray booliiska ama milatariga qaranka. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyay xukuumadda inay isku dayayso inay wiiqdo ammaanka Amxaarada. Xukuumaddu way beenisay arrintaasi waxayna sheegtay in tallaabadaasi loo baahnaa in la qaado si loo xaqiijiyo midnimada qaranka.
كوح عاناح او كوريا دا وقوي كسوچه دا ايا سي قرسودية او شبسطي شبكة دا كمبيوتر رد اي خرمبرين تقانتالة دا روشك مدو او يران شام بلودا ساند كي هراسي دا لغا سوحيك تي عد دايمها فرسما دا اي وكالة دا ورركا اي رايترس اي فلانقين اي سميسي علمي باريايش امنيقا وكالة دا ورركا اي رايترس اي احشي كو حب ساسين تا انترنت كا او كوحلين دولة دا وقوي كا كوريا كواس او علمي باريايش امنيقا اي ويران اسكار كارف اما الليزرس waxay nidaamka dijitaalka ah oo xigta xogaha sida qarsoodiga ah ugu rakiban shirkadda MBO oo ah xafiiska naqshadeeya gantaalada Ruushka ee ku yaala Rostov oo ah magaalo yar oo ku taala duleedka caasimadda Moscow. Warbaahintu ma xaqiijin karto in wax xogaha la qaaday inta lagu guda jiray faragelinta ama in macluumaadkaasi la daalacday. Dhowrkii bilood ee jabsashada ka dambeeyay Pyongyang ayaa ku dhawaaqday dhowr horumar oo ku saabsan barnaamijyadeeda gantaalada plastikada ah ee mamnuuca, laakiin ma cadda intani ay la xidhiidho jabsashada. Khubarada ayaa sheegay in dhacdadani ay muujinaysaa sida dalka go'doon san oo xitaa u beegsan doono xulafadiisa sida Ruushka si uu u helo tiknoolajiyad muhiim ah. Bahrain ayaa raacday Saudiga oo uu sheegay muwaadiniintiisa inay ka baxaan Lubnaan sababtoo ah isku horimaad hubaysan oo halkaas ka socda. Digniintan ayaa timid kadib markii 13 qof lagu dilay dagaal u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda ee ka socda xerada ugu weyn ee Falastiiniyiinta ee Lubnaan oo ku dhow magaalada Sidon. Dagaalka waxa uu ku kooban yahay gudaha iyo xareeraha xeradaasi. Sidoo kale waxa ay ku kaliftay Kuwait, Jarmalka iyo Ingiriiska inay cusboonaysiiyaan digniinta safarka ee Lubnaan. Saraha Lubnaan ayaa sheegay in xaaladdu ayna khatar ahayn isla markaana cabsida la yareeyo. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay xadii maanta in ay soo saareen 2 meed ah ayna soo badbaadiyeen 70 qof. Ku dhawaad 28 qof ayaa lagu soo waramayaa in badda lagu waayay dadkii saarnaa hal doon, halka 3 la sheegay in laga laayay doontii labaad kadib markii labadooduba ay ku dhaceen dabaylo sabtidii shalay, ayay tiri hay'adda socdaalka adduunka ee IOM. Labaduba waxay ahaayeen doomo la rumaysan yahay inay Khamiistii ka soo ambabaxeen safxa ee dalka Tunisia. Mid ka mid ah waxaa saarnaa 48 qof, tan labaadna 24 sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA. In ka badan 2,000 qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaadhay Lamadusa kadib markii ay badda ka soo badbaadiyeen doomaha Talyaaniga ahi, iyadoo dabaylo xoogani ay ka dhacayaan jasiiradda. Hogaamiyaasha afgembiga Niger ayaa xidhay hawada dalkaasi la amar dambe iyagoo sabab uga dhigay hanjabaad faragelin military oo kaga imanaysa dariskooda. Shabakada dabagalka duulimaadyada ee Flight Track 24 ayaa muujinaysa in hadda aysan jirin wax diyaarad ah oo joogta hawada Niger. Kooxda galbeedka Afrika ee CAWAS ayaa mar sii horeysay ka digtay inay awood u adeegsan karto haddii aan madaxweyne Maxamed Bazoumi dib loogu soo celin talada kama dambeysa maalinimadii xadii shalay bishuna ahayd 6. Laakiin ilaa hadda ma muuqato wax dhaqdhaqaaq ah oo ay sameeyeen ururkani ay ku midoobeen dalalka Afrikada galbeed ee CAWAS. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareedintan warkan warkixiyo kulmi doona waxaan kaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.